somalilan ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku xoojinayso sida ay uga go-an tahay ilaalinta qarannimadeeda iyo in somalilan uu yahay dal madax bannaan oo aan qadiyaddiisu goorgoortan geli karin xukuumadda jamhuuriyadda somalilan oo soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hadleyso dastuurka soomaaliya ay ansixiyeen ayaa waxa ay sheegeen in dastuurkaas uu yahay mid iyaga ku kooban somalilanna uu yahay dal madax bannaan oo isagu leh dastuur u gaala islamarkaana aan la mid ahayn soomaaliya war-saxaafadeedkaoo nuqul ka midii soo gaaday bulsha t v ayaa waxaa u qordhaa sidan xukuumadda jamhuuriyadda somalila waxay mar kale ku celinaysaa madaxbanaanideeda iyo sidoo kale madax banaanida dastuurka jamhuuriyadda somalilan wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga calamiga jamhuuriyadda somalilan waxay rajeynaysaa inay mar kale ku celiso madax banaanadeeda iyo haykalka dowladnimo ee ay dhisatay sidoo kale warsaxaafadeedka ayaa waxaa lagu yidi jamhuuriyadda somalilan waxay hoosta ka xariiqaysaa inuu yahay dal gaar ah oo madax bannaan isla markaa leh hayb siyaasadeed oo ka duwan ta dalka ay jaarka yihiin ee soomaaliya madax badaanidu waxa ay gaadsiisan tahay arimaha sharciga waana dal si dhammaystiran si ya u buuxiyey shuruudihii aqoosiga siyaasad iyo dastuurkiisana uu dhamaystiran yahay waana dal in ka badan saddon sane u shaqeynayey sidii dal madax banaan oo buuxiye shuruuday lagu baahnaa iyadoo la ilaalinayo qaabkeeda sharci iyadoo haba yaraatay aan shuqul iyo shaqo ku lahayn qabdisbeedka dowladd soomaaliya islamarkaa soomaaliauuyahay dal ka madax bannaan waxaa sidoo kale qoraalkaasi ay wasaaradda arimaha dibadu soo saartay lagu yiri dowladda jamhuuriyadda somaliland waxay iftiimineysaa maqnaashaha dastuur la wadaquusan yahay oo ka kooban somalilan iyo soomaaliya intii lagu jiray midowgii aan la ansixin aftii dastuurka ahayd ee la qaaday kun sagaal bqo koob iyo lixdankii soomaaliya ka qabsoomay may helin somalilan taageeradeeda shacabkuna umay codaynin keliya waxaa ansixiyey soomaaliya uo hal dhinac ka ansixiyey dastuurkaasi welina ah qodob taariikhi ah oo u dhexeeya labada dal waxaa sidoo kale wasaxaafeedka lagu yidhi dastuurka ay soomaaliya ansixiyeen waa mid iyaga gudahooga ku kooban sidaas darteed ayaa lagu yihi wasxaafdeedka isku day kasta oo lagu doonayo in dastuurka cusub ee soomaaliya samaysatay lagu dabaqo somalilan waa mid aan haysan mudnaan sharci dastuurkaas ama dastuurkaas soomaaliya ay samaysatay ma aha mid ka, ka shaqeyn kara soomalilan isla markaana shuqul iyo shaqo ku leh balse somalilan waa dal madax bannaan oo la dastuur iyo sidoo kale qaabdhismeed dowladeed oo u gaara xukuumadda jamhuuriyadda somalilan waxay mar kale xaqiijinaysaa ayaa lagu yii warsaxaafeedka inay ka go-antaay ilaalinta dastuurkeeda kaasoo lagu ansixiyey labadii kun iyo kowdii si hofan oo dimuqraadi ah qoraalkani waxau ka turjumay ayaa laguyii warsaxaafeedka rabitaanka shacabka jamhuuriyadda somalilan waxaanu yahay aasaaska dowladnimo saxaafadeedkaasi soo saartay wasaarada arimahadibadaee somalila yaa waxaa lagu soo gabagabeeyey somalila waxay ku adkaysanaysaa raalinta qoosi caalamiah iyo nabadku wada noolaashaha jaarkeeda waxaanaay diideysaa iskuday kasta oo dibada ah oo lagu doonaya in lagu soo rogo xukun ama lagu wiiqo qaabdhismeedka sharciya dastuur ee la asaasay iyo jiritaanka jamhuyad somlila waxaanaga go-an ayaa lagu yiri saxaafadeedkaasi inun sii wadno wadahadalada iyo iskaashiga aan la leenahay beesha caalamka oo ku salaysan oo aanu hayno madax banaaniayada warsaxaafadeedka xukuumadda jamuiyaa somalilan soo saartay ayaa wwaxauu kusoo beegmayaa xilli dowladda soomaaliya ay asixiyeen dastuur kaasoo habeeratay aan shuqul iyo shaqo ku lahayn madax banaanida jamhuuiyadda somalilan balse dowladda somalilan waxay xaqiijisay islamarkaana mar kale soomaaliya ugu celisay in somalilan uu yahay dalka madax bannaan soomaaliya oo aan shaqays ku lahayn